waxaa laga yaabaa inaad maqashay dagaalo la yaab leh oo soo maray taariikhda aadanaha, laakiin marna ma maqashay dagaal qadhaadh oo dhex maray ciidan isku jiha ka soo wada jeeda, iskana adkaaday isaga qudhiisu markii eray qaab khaldan loo fahmay. Waxaan idiin soo gudbi doonaa sheekada dagaalkii Kran CBC la yaabka ahaa. Halkani waa Swahili TV. Haddii aad ku cusub tahay deegaankan, fadlan subscribe noo saar. Dhawaankana taabo si muuqaal kasta oo halkan aan ku baahino uu kuu soo gaadho. Mahadsanid. Intii u dhexaysay sanadkii 1787 ilaa 1791, waxaa dowladdii Cuthmaaniyiintu ay gashay dagaal laba geesood ahaa oo u horseeday inay awood darayso. Jabhada koowaad waxay ahayd ciidamadii Qaysar ee boqortooyada Ruushka, tan labaadna waa jabhadii Bariga Yurub ee boqortooyadii Austria xilligaasi ka talinaysay. Waagaas waxaa xoogaga Cuthmaaniyiintu ay la kulmeen duqeymo labada dhinacba, taasina waxay ku kalifteen in ciidamadii dib uga ruqaansadaan Bariga Yurub, iyagoo aagag tiro badanna ay kala wareegeen dagaalyahanadii boqortooyadii Austria. Waxaana taasi ku riixday in Cuthmaaniyiintu heshiis la galaan dowladda Austria. Heshiiskanna taariikh ahaan waxaa lagu magacaabi jiray Sistova. Markii uu dagaalkii soo idlaaday, ayaa ciidamadii boqortooyada Austria ay degeen duleedka tuulada Kran Sibes ee hadda ka tirsan dowladda Romania. Bartamaha bishii Sebtembar 1788, waxaa ciidamada Austria ay la dhibaatooniyeen jinsiyadaha tirada badan ee ka tirsan sufuufta ciidanka halkaasi degan, oo mideeyey dagaalyahanno ka kala socda dalalka Austria, Jarmal, Czech, Serbia, Poland iyo Croatia. Luuqadaha iyo jinsiyadaha kala duwan ee ciidanka waxay sababtay in ciidanka laftiisa ay ku adkaatay inay wada xidhiidhaan. Habeen ka mid ah habeenada ayaa qayb ka mid ah ciidamadii aaggaasi ee boqortooyada Austria ay go'aansadeen inay waxoogaa nasashaa soo qaataan. Waxaana tal isku diray guutooyin kormeel ku gaala bixiya aagaggaas si loo sugo ammaanka ciidanka halkaasi ku sugan. Mid ka mid ah guutooyinka ayaa ku soo baxay tuulaha ay dadyowga jibsigu iska leeyihiin, waxaana dadkii deegaanku siiyeen ciidamadii cunto iyo khamri. Xilligaasi waxaa ciidamadu ka sameeyeen damaashaad tuulada gudaheeda. Intaa dabadeed waxaa soo gaaray guutooyin kale oo ka codsaday ciidanka inay farxadda la qaataan, balse ciidanku wuu diiday isagoo sabab uga dhigaya khamriga iyo cabitaanku in aysan ku filnayn. Kadib waxaa ka dhex dhacay khilaaf isu beddelay gacan ka hadal, dabadeed rasaas ayaa wehelisay oo dhawaaqeeda laga maqlay saldhiggii weynaa ee ciidanku ay deganaayeen. Waxaana loo maleeyay in dowladdii Cuthmaaniyiintu ay jabisay heshiiskii nabadgelyada, rasaas ayaana lagu riday goobtii ciidanku ay ku damaashaadayeen. Kadib ciidamada Jarmalka ayaa isku dayay inay ismaandhaafka dib u saxaan, waxaana dhawaaq sare ku yidhaahdeen Halt oo macnaheedu yahay joojiya. Ciidamadii kale ee aan luuqadda Jarmalka aqoonin waxay moodeen inay tahay ereyga Allah, oo ay uga barteen dhawaaqeeda ciidamada Cuthmaaniyiinta, iyagoo aaminay in xoogaggii Cuthmaaniyiintu ay duulaan ku soo qaadeen, taasoo sababtay inay korodho rasaastii ay ciidanku isku ridayeen. Waxaana dagaalkan loogu magac daray Kran Sibes uu socday ilaa inta ay qorraxdu ka soo baxaysay maalinkii xigay. Xilligaasi waxaa u caddaatay ciidamadii Austria inay iyagu rasaasta isku ridayeen. Khasaarihii ka dhashay dhacdadanna waxay noqotay dhimashada in ka badan 10,000 askari oo ka tirsan ciidamada boqortooyada Austria, waana arrinta yididiilada iyo farxadda ku abuurtay quluubta dagaalyahanadii Cuthmaaniyiinta, oo ku saleeyay in dagaalkii ka dhex dhacay isla ciidamada Austria uu ahaa guul xagga Alle ka timid, loona aqoonsaday dagaalkii Kran Sibes mid ka mid ah dagaaladii ugu la yaabka badnaa ee taariikhda soo mara. Daawada adiguna ma nala wadaagi kartaa dhacdo la yaab leh oo dunida soo martay?